kulanti san saaxiibyaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ee channel-keena libaaxyada geeska qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah dawladda Soomaaliya oo ceel dheer ku riday rajadii mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubaland ee la xiriirtay in xilalka laga qaado talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugan gobolka Gado oo amar diida sameeyay iyo saraakiisha dawladda oo ku hawlan inay ka qaadaan tallaabooyin sharciga waafaqsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo la kulmay dhigiisa Uganda kalana hadlay arrimo dhowr ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo dib ugu soo laabtay dalka kulamo kala duwan caasimadda ka bilaabay qorshihii ugu dambeeyay ee hirgelinta shirka 20-ka bishan ayaynu idiin soo gudbin doonaa saaxiibada qiimaha badan intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ee tabinteena tooska ah haddii aad nagu cusubtihiin channel-keenna oo markii kugu horeysay aadna soo booqatay ay tahayna waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe-kaad noo saarto oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran aynu ku bilaawno dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ceel dheer ku sii riday rajadii mucaaradka ee maamulada Puntland iyo Jubaland ee la xiriirtay xilka qaadista talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay dhowr jeer ay codsadeen dawladda federaalka Soomaaliya ayaa gabi ahaanba meesha ka saartay in la beddelayo taliyaasha ciidamada dawladda taasi oo muddaba ahayd dalab ay ku dhignaayeen midooda musharaxiinta mucaaradka maamulada Puntland iyo Jubaland hoggaankooda kadib markii ay ku eedeeyeen inay bixiyeen amarro lagu weeraray qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya sida aragti ahaanba ay aaminsan yihiin wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Xundubee Jimcaale oo ka hadlay markii ugu horeysay qorshahan mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubaland ay codsadeen ayaa sheegay in heshiiskii lala galay xubnaha mucaaradka lagu soo afjaray xiisadii Muqdisho aanay ku jirin in la beddelo taliyaasha ciidamada qaranka taliyaal la beddelayo heshiiska kuma jirin taasina waa mid u taala maamulka ra'iisul wasaaraha haddii ay ku timaado tala kale waa meesheeda qodobada aynu ku heshiinay waa 10 qodob waana ay cad yihiin ayuu yiri wasiir Xundubey oo ah wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya qodobka lixaad ee heshiiska ay gaareen xukuumadda iyo mucaaradka oo dad badan mugdi ugu jira ayaa waxa uu dhignaa in la magacaabo guddi khubare ciidan ah oo kala taliya ra'iisul wasaaraha dib u habeynta ciidamada qaranka hadalka wasiir Xundubey waxa uu meesha ka saaray rajada laga qabay in Roble uu beddelo qaar ka mid ah taliyaasha kadib markii uu la wareegay amniga doorashada oo dhowr maalmood uu ku maqnaa cumro waxaana uu shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isagoo la filayo inuu gudagalo howlaha doorashada Soomaaliya wasiir Xundubey waxa uu shaaca uu ka qaaday in ciidamada lagu heshiiyay in Muqdisho ay ka baxaan aysan ku koobneen oo keliya kuwii taageersanaa xubnaha mucaaradka balse waxa uu sheegay in sidoo kale ay jiraan ciidamo kale oo xiisadii dagaal ee ka dhalatay muddo kordhinta u yimid magaalada Muqdisho waxa magaalada laga saarayo ee lagu heshiiyay waa ciidan kasta oo ku soo galay xiisadii ka dhalatay muddo kordhinta magaalada Muqdisho ayuu yiri wasiir Xundubey si kastaba inkastoo ciidamada mucaaradka Soomaaliya ay magaalada laga saaray todobaadkii hore maalintii Jimcaha ahayd haddana waxaa muuqanaya in gabi ahaanba meesha ay ka baxday rajadii xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubaland ee la xiriirtay in isbeddel lagu sameeyo talisyada kala duwan ee ciidamada qaranka geesta kalena ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugan gobolka Gado oo amar diida sameeyay ayaa waxa ay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee gobolka ku sugan saraakiishooda ay damacsan yihiin in ay ka qaadaan tallaabo ila wareedda lagu kalsoonaan karo ku sugan gobolka Gado ayaa xaqiijiyay in ciidamada Cabdirashiid Janan ee la heshiiyay dawladda Soomaaliya ay diideen in lagu daro ciidanka dawladda ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi wararka aynu helna ayaa tilmaamaya in ciidanka Janan ay shuruud ku xireen ku biirista ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya taasi way ka biidiideen saraakiisha dawladda ee ku sugan gobolka Gado ciidanka Janan ayaa dalbaday in la siiyo gudoomiyasha degmooyinka Luuq, Doolo, Beled Xaawo sidoo kale ciidanka Janan ayaa dalbaday in la siiyo taliyaasha degmooyinkaasi ee nabad sugidda ama ku xigeenadooda
waxa wararka soo baxay ay sheegayaan saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya ay diyaariyeen qorshe ka dhanaa ciidankan isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan loogu qaadayo maadaama ay ka biyadiideen in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ku soo biiraan waxaasa tani ay qayb ka tahay heshiiskii janan uu la galay dhinaca dawladda Soomaaliya oo ah in la qarameeyo maleeshiyaadkii isaga u dagaalamayay xilligii uu jabhadka ahaa waxa wararku ay intaas ay ku dareeyaan saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolkaasi maanta kulanay ku leeyihiin gobolka Gedo gaar ahaan degmada Garbahaari halkaas way kaga arinsan doonaan talaabada ay tahay in laga qaado war kale oo soo baxay waxa uu cadeynayaa in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan la filayo in maanta uu safar ugu ambaxo gobolkaasi waxana uu la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya iyadoo ujeedada safarkiisana lagu sheegay in xal laga gaaro arrimahan ka soo cusboonaaday gobolka Gedo iyo tallaabooyinka ay tahay in saraakiisha militariga ay ka qaadaan ciidamadana mardiidada sameeyay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Uganda isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan duceed la qaatay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka laba geesoodka ah ee dhinacyada amniga dhaqaalaha siyaasadda iyago oo ay madaxdu isku raaceen adkeynta xiriirka qotada dheer ee ku dhisan iskaashiga iyo wax wada qabsiga Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyay dhigiisa dalkaasi Madaxweyne Yoweri Museveni guusha uu ka gaaray doorashooyinka ka dhacay dalka isaga oo u rajeeyay hormar iyo barwaaqo iyo sidoo kale in dawladda Uganda ay noqoto mid ka mid ah dawladaha ugu awoodda badan ee qaaradda Afrika Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa dawladda Uganda sidoo kale madaxweyneeda Yoweri Museveni waxa uu kaga mahadceliyay doorka dhinaca sugidda amaanka ciidamada Uganda ee qaybta ka howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ay ka qaadanayaan waxa uuna caddeeyay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kaalinta iyo mudnaanta ay ciidamada Uganda ay ku leeyihiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa Muqdisho waxa uu ka bilaabay qorshe la xiriira hirgelinta ama qabsoomidda shirka lagu ballamay in Muqdisho uu ka dhaco 20-ka bishan aynu ku guda jirno ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay wada tashiyo ku aadan shirka arrimaha doorashooyinka kadib markii uu shalay dib ugu soo laabtay gudaha dalka ra'iisul wasaaraha Roble ayaa haatan waxa uu ka wadaa Muqdisho qorshihii ugu dambeeyay ee shirkaasi oo la filayo inuu qabsoomo 20-ka bishan aynu ku gudi jirno ee sanadkan 2021-ka iyadoo oo go'aan laga gaari doono heykalka ama geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in ra'iisul wasaaruhu uu ka baaraandegayo shirkan si uu u noqdo mid ka duwan kulamadii hore meeshana looga saaro shuruudaha fashilin kara shirkan oo saldhig ay u tahay hirgelinta heshiiskii 17-kii September ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda dawladda ee ku dowlad goboleedyada dalka sidoo kale wararka waxay intaas ay ku sii darayaan ra'iisul wasaar Roble uu haatan uu ka fikirayo sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha fashilin kara wadahadalada doorashooyinka Soomaaliya ra'iisul wasaar Maxamed Xuseen Roble ayaa la wareegay amniga iyo maamulka doorashada isagoona kadib bilaabay abaabul xoogan oo uu ku wajahayo dhinaca mucaaradka si kastaba arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaaladda siyaasadeed ee dalka ay u muuqato mid degan kadib markii heshiis Muqdisho ay ku gaareen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wararkii ugu dambeeyay ee channel-kan libaaxyada geeska waa inaga intaa saaxiibada qiimaha badan